madaxweynihii dalka saddex jeer baan anigu la kulmay saddexda jeer ma waxaa ka go'an uu noo ballan qaaday doorasho xari iyo xor iyo xalaal ah sidii baynu ku garaynaa doorashada afartan casha inoo hadlay waxaa magaalada burcay ee xarunta gobolka Togdheer si weyn loogu soo dhaweeyey boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow halkan iyo wax kontroolka waqooyiga burco waxay isugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabweynaha magaalada burco iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada burco soo dhaweyntaasi kadib waxaa bulshada halkaasi kala hadlay boqorka isaguna si weyn ugu mahadnaqay bulshada shacabweynaha kan reer Togdheer reer burco ee ilaa saaka ilaa hadda bacadka taagnaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ilaahayna cidanka abaal mariyo sawdigaas kusoo kusoolinaad kusoo dhaweysaan ixtiraamka aad noo haysaan annaguna waxa weeyaan ixtiraamka aad noo haysaan mid ka badan ayaan ilaahaynaa ilaahayna barakeeyo waxa weeyaan waa waxuur oo bacad oo midic ah hadal badan ma odhanayo maanta waxaa muujiseen kartidii lagu yaqaanay reer Togdheer hoor burco midnimadii lagu yaqaanay hirowgii iyo hadaalwadii kusoconidii iyo wanaaggii lagu yaqaanay caadifadii burco lagu yaqaanay intiiba ay ka muuqataa aad muujiseen aad iyo aad baad u mahadsantihiin ilaahay waxaan ka baryayaa dalka Somalilan iyo shacbiga Somalilan inuu beerkooda burcad isku mariyo in ilaahay nabadgelyo siiyo in ilaahay barwaaqo siiyo in ilaahay subxaanahu wa tacaala bender iyo barwaaqo badbaadiyaba iyo magaalaha la barwaaqeeyo ilaahay caafimaad siiyo ilaahay amni siiyo intaa haddaan ka gudbo maanta waxaan idin odhanayaa kelmad burco beryaha waxaa hoos u dhacay midnimadii soomaalida midnimadii soomaalilanna waxa weeyaan markay hoos u dhacday cadowgii soomaalilan meel kasta aqalku u soo taagay maanta waxaan idinkoo dardaarmayaa midnimo waxaan idinkoo dagaalamayaa walaalnimadii la yaqaanay ee reer soomaalilan reer soomaalilanyaqaanaynakusameeyo burco waxa weeyaan hooyadii halganka waxa weeyaan waa dadkii soomaalilan wax ka dhigay waxa weeyaan maanta waxa laydinka baahayahay maanta inaa horqood ka noqotaan amniga dalka inaad ka shaqaysaan difaaca dalka inaad ka shaqaysaan ilaalinta midnimada dalka inaad ka shaqaysaan doorashada waxaynu ku garaynaa midnimaynu ku garaynaa doorashada cid waliba ciday jeceshahay dooranaysaa midnimaynu ku garaynaa laysma riix riixayo xalaan baa lagu gelayaa saddex madaxweyne kuxigba inoo sharaxan saddex madaxweyne kuxigaanba inoo sharaxan intiba wiilasheennii weeye waxa weeyaan waayeelka haddii aan ilaa argay ka soconaynay waxaanu kula ballamaynay madax dhaqameedku inay noqdaan dadkii dadka isu hayn lahaa intii isku jiidi lahay amniga ka shaqayn lahay madax dhaqameedka reer burco waxay karoo taariikh maanta ka mudan yihiin arrintii ay ka dhex galeen arrintii gacanliba go'aamaday ka soo saareen baanu hambalyaynaynaa dhammaanteen waxaan leeyahay midnimo aynu ku galno doorashada waxaan leeyahay haddii maanta sibay u muuqato madaxweynihii dalka saddex jeer baan anigu la kulmay saddexda jeer ma waxaa ka go'an uu noo ballan qaaday doorasho xari iyo xor iyo xalaal ah ilaahayna waxaanu maryay ka maryaynaa inuu waafajiyo inuu xurmeeyo marka waxaan leeyahay mar haddii komishinkii ka bareeday inay doorashadii dhow lahay afartan casha inoo hadlay afartan saaca saddexda inu xidhanaya waxa weeyaan dorada hay-adda waxaa lagu yaqaanaa inay hal go'aan qaadato waynu fashanaynaa go'aan baynu qaadanaynaa go'aan baynu qaadanaynaa dalka ciddaynu aragno dan ayaynu dhisaynaa gacmahaynu isqabsanaynaa madyaarad ka eegi mayno amaan ka eegi mayno go'aankii waayeelka waa sugaysaa haddii la arko
مانتا ومالين وين ومالين تاريخيا قبل كان تقدر مجالنا برعو مانتا وحانوسيب وين وصوب حني وجود بلدنا وكسود وين نا بقر عثمان محمود بور مدو بقر كا سوينا كسبنا وصود وين نا تذكر برعو نقول ما ملكي تجمع دكوا هذا لينا ونوم هذا علينا بقر كنا وحنا لنا هاي بقر صود وو صود وو مجالنا هذه كسود وو تي وحنا كسود وين نا مانتا قبل كان تقدر آه رنتي قبلتي وسيد الرسمي جا وجسوا كذي بقرك وحنكرر تاني إن ما دام وحل حساسية وضع كجلي رنتي دار الشيء يدفع بوقرن كو بهي هاي إنه لبضة با إن شاء الله وحبا كتر دانا بقرك أنتي وتشوجي سامنتي سلها محمد مشاوي MMT في معمل خش وسيرو 25 أو هل unlimited internet مدة أفرادن ساعة ضعة أديكو استعمالية حلم ذا كينان هذا هدي هذا هي 60 دولار جراع حديك L85 أفرجيس هدي هذا هي 60 كاش أما العقد شيلك الشمالي لان جراع حديك 225 أفرجيس كذب دورو سيرو واحد مدى عصر جاي كينان وحكلو بريبرك يوب بدرن كرتا إنترنت أديكو استعمالية حديك 64 أفرجيس كدنا دورنا يا نمبر 1 كينان معمل واتكو جولة 60 مدى كينان وكو شقيني سا مدة أفر لاتن ساعة دولار